bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Qoryaal ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhaweeyay Wefdigii ballaanaa ay hoggaaminayay guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Dadweyne badan oo lulaya astaanta calanka xisbiga ayaa kaga hor yimid Wefdigaasi duleedka magaalada, kadibna u gelbiyey dhinaca goobtii loo asteeyey in Wefdigu kala hadlo bulshada deegaan Qoryaal oo si aad u bilan loo sii qurxiyey. Waxgarad, madax dhaqameed iyo dhalinyarada deegaanka Qoryaale ayaa hadalo soo dhaweyna oo ay ku muujinayaan kalsoonida wax hayaan xisbigaasi ka jeediya halkaasi. Waxaanu miidiya ka tusaynaa inaan kulmiyo cid u xidhan jirin. Waa dadku soo Waddani uma codayno, soo Cabdiraxmaan ma doorano. Waxaan lagu kallifay inaan halkan soo diga rogano marka arrin cadaalad darrada taala iyo guul darrada uu nagu sameeyey xisba kulmiya. Haddaan sida kale u sheego hoggaanka dalka ay saluugnay, hantida qarankee la socday, dadkeena raggaa sumeeyey, dhaqaalaha sii dhacaya, sixiir bararkaadna haysta, qabyaalada saaka taagan, farteena haddaynu siino ciraa naga saari doona. Xisbiga Waddani adkaata ha ku garan doontaan eedagtiina markiiba ku soo dhacaysa uu leeyahay waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo muslimiinta xisbiga Waddani oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ka jeediyay hadallo kala duwan. Annagu haddaanu nahay magaca sugeer walkool maantayna cigaalo kula hadaanaanu idinla imanayn. Nin maxamed xaji ibraah cigaalo kula dadka aanu ku hadlay karana isku wadi karaa kul hadaanaanu aananu haysan maanta. Intuu waqtigu qofna siinayo annaga hanoo xidhxidhnaanina. Sugeer awal maanta waxaa ka weyn qaranka Soomaaliland qaabka la isku wad lahaa. Taasaa ka sarraysa nin idinku yidhaahda reer hebel baynu nahay qaranka Soomaaliland baa ka weyn. Walaalayaal, xisbigani barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo lagu dhiqi doono insha allah marka uu guuleysto dalka ayuu leeyahay ka hadla akhristo. Waxa uu yidhi cabdi iidan labadii iskumeeyey in kala geeri dambayn karshadaa la dhuraayo balina wax ku gaadhno gacmaha ma isqabsanna. Maantay taagan tahay daanu nahay qoladaha galbeed ka timid, waanu shiray, waxaanu rogrognay Soomaaliland maxay ku badbaadaysaa. In badan baanu arrintaa ka fakaraynay, waxaanu garanay inay Soomaaliland ay ku badbaadayso tolaya Soomaaliland ee tolaya reer hebel inaanay ku badbaadayn. Markii aanu taasi isla garanay ayaanu soo baqoolay xaggan bari. Waxaa maanta noo muuqata inay nagaba horreysay idinkuna. Marka waxaan xusuustaa heestii ahayd waa wadiga darayden show. Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Abakar Axmed ee ku soo biirtay xisbiga Waddani. Beelweynta Abakar Axmed anagu markii aanu sharaxnayn 2005-tii xildhibaanadaydi halkaa kaga soo baxay gobolka Togdheer, waxaa noogu sarreeyay xildhibaankii ay calaamadiisu ahayd diinka, waa diinka ee ka soo jeeday beesha Abakar Axmed. Laga dhergayaa guddoomiye beesha. Anta waxaa noo caddaatay inaad tashateen oo aanay wixii la sheegaya waxba ka jirin. Waxaasaan ka yaabanahay talo maxay ku sheekeynaynaa wixii soo aragnay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Deegaankan guddoomiye wuxuu caan ku yahay inaanu laaluushka qaadanin. waxaana kuu caddaynayaa ninkii waqtigaa Soomaaliya ugu tijaarsanaa oo la oran jiray xashiish oo wax kale kuma garatid ina Jimcaaliye daabshiilka maantoo kale ahaa ama kaba lacag badnaa ayaa deegaankan iska sharaxay. waxaa ku soo baxay xildhibaankii rabitaanka deegaankan ay ogolaayeen maamaha caanabana ka baxdo waxay ahayd maxaa Qoryaale ka raacay xashiish timir badan buu keenay ilaa godka jannada ha u nuuree. waxay ku sheegayaan kulmiyaan awood kala haynin oo barobagaanda iyo hoohaa iibiya mooyaane awood kale ma hayo. gaar ahaanna waxaan ugu hambalyeynayaa beesha Abakar Axmed ku soo biirtayoodna maanta ee waxa weeye Waddani. gaar baan ugu hambalyeynayaa dhalinyaradii waayeelkaba intii ku soo biirtay maanta ku cusbayd. intii hore Waddani waa ahayd dhammaantood kulmiya waa tagayaaye u adkaysta kadeedka. musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta milgaha leh ee bulshada Qoryaale ku soo dhaweeyeen Wefdigiisa. maanta awooddeenna waxaan isugu geynaynaa xisbiga Waddani, insha allah waxaan doonaynaa inaynu waxa ay naga xumaaday kuwada toosino, hadday tahay maciishadii dalka iyo sidii dadku u noolaa, hadday tahay soo celintii hay-adda dowladnimada, haddii ay tahay hantidii qaranka, haddii ay tahay dhinac kasta markaad eegto dumudhac badan baa inagu dhacay. waxaad moodaa albaabada in waddankii loo laabay oo beeshii caalamka Soomaaliland aad u dareen jirtay ay ka xiisa jabtay baad moodaa maanta. waxaad moodaa ictiraafkii aynu ku dhoweyn inaynu ka durugnay.
وحاصر من واحد بعينه نكيل كتر دار بيجي بركي ولا فدي أطري كنت واحد هاي قوة شيء يو وحنا نوش ريسن رجل كادر كهاي هوس أفن اللي هنا وحنا هذا تاي قاسي هذا تاي نقال اللي هجاتيو هذا تاي محبرشود حلاقة غفتو هذا تاي ودوين كحلاقة غفتو